حقوقنا دقاقة، حقوقنا هذلك، حقوقنا الجواب علنتا أو اللي يرادو right to reply إنه قفكو حق حولين الجواب علية هدي دلوقة في سمعة ديسة يكرم كيسة ما أنتو حاني ذكو يالي شركة جراد حوي إنان كتجوابه هذلك سو يالي ما يالك مغالة ده إيو حلبانا لسعودي ساقا حقوقنا و right to reply وحالي سمعة دقام وحيو الله ينشرت عورو جرتي هل ما قعده بي كور كورسات هاي مكاعدي بالوريا دي مر لوگو مگه دو؟ آماده کرد کورسان آماده کی؟ مرکان واقع ایمانت. کلی به افلاکات بدن گیسن میایو مر روایان قسطه. من روایان آنو نبودگری در خورشید دن آد. آن ارادو دوینو کع. دور کی نیبل بو بیای. آن ارادو دوینو حل حساسیم نکوچت نایه مارت. قریه گرت. آن ارادو هدی سید ریل آسانه دکوری کدک تسرن لع. Perasa bergerakan logam saudara ini, saya dah dalam perasa pun logam ni kila. Ina wah hai dah tu, orang itu musul kerana antas ke kelas fugiyo, okup kubo, marna budi arumeh. Tana hawe mayer ke iya di TV terus istag tu. Ayah kem musul eh, dah agdul ni mesti sok gari, iya kerja cuma itu melan, iya kelab tercinta, iya antibade, iya mata kana, kita tu duit na. Orang nasib daru mayer dikmo. ودوينيسي دويني سي يدولة دي سي سودرية أوكينية ما يرغواني قاعد ويواي وحوا رم رمر إسبالي وحوا هذا الكتر كتينة ومتقانا عن رسال إيراتونا لين وحنا وحنا ووحجرة ما يرغى هذا الكتر كتينة وبينا وعن رسال إيراتونا لين أي كو حضلي انت بضا هل قضب وعن ورغد وقريبا جري ورغد دان السيدة هيدو كمو جوابي يدن عدين تيدانا هي كان لي والله بحنا يا هذا نصيب درة ترتاد أقام توقف يعني حكتو أيامهما يقرشوا حير كنولقة وحلقوا معمولا حير تطبيق طبعا بحلقوا معمولا حير سمتين وتو سما كي صباح حير كاسي معم بحن دول كا بحن تيسة لا بق ولا إسكالة هديه ويا دول كان لقرشية بيران لقرشين أيه حير كا وح إسكالة جودي دفولنت دورة دوس جودي دفولنت دورة دوس وعيو بودي دفولنتي دور دوس وماير كا ماير حجين كا أي حقيقة سد حلاسة وسياحية بحين تدلك تان كلا يدلك دنتو جودة دولة دولة هذا وحاس كلا بحين تيرة وعن إدلا بعد كله بين كعني ريال مو يعني أمريكا وقراضو لقو بحية أمريكا مدحونا جمهورية سومالا قف كلا دول بحين كلا عن مدحونا جمهورية سومالا المشرة هدول لي ماير كو دوينو كعة مدحونا جمهورية سومالا حيل حساسية حيل كي وكده جاية على قارئ ديسمبر بوده جاية دول كي نيوبو بين إسكاليا تسقي تشتى ويسقي مدحونا مال برصاب كسوق على مره صاحب كي رماح بعده رماح برصاب كي حيل كي بدلوه برصاب واحد بدن قبل كي قبطوه برصاب تاريخ كله ويشغلة and فنتي and هل كان عندك إما كسامين ونقوله ده مجد قبل كي تقدر بالله دري أنا يقول مركو يقتل تدل على صول بيقصو تستوي ده بداية وحلا كأنه تقدر تقدر بقش غيا لكن رمح ده بور مو يمكن كلا هدو بور بور مين هي رمح وصاق علي هذا ماشي مغبط هدو بور مين ما دان ولا قذينا دول بيجيبينه يعني هذا ماشي مغبط دول كا هدي دول القرشين ويهين الدولة توسع بعزة هدي دول حفيز دول إذا كان عم فردينا ويهينا ده هذا ملحوينهم بابيهين كلا ولا رمح ولا عنيك هدي الله بعده سو جيدين ولا سمين كلينا سو جيدين أنت أنت نوعا مركان وارجنا ما دحويني أنا وباهي السياسة قبلنا وعن رونالدو كائن أنه لو جبت له تا أو نوجو قلت دحوينا هذا بيتنا أنت بروسس جودي وزيرة بيجي وشرع وشيء وزير كمالية وزير كعلم جودة أو أي وزير كولا جود جودي ده وزيرة هذا بيتنا يجي وزير ده ولا جود بلجينيا جودي ده كان دراسة مريسة أردت كأوغانيا وح بروسس جرديروي وح قص بشينا يبر سمع أنت يقول خاص كحدان سيح كران ما رما عمان تو حنا نوجي مت ماير كي مجرد بور ما كي مت إنجليز كا أنا كي ماير كقدين إني أنا كربيت بويمي سجين الحلبان وين ده يدل له ده بدنا نلاس واحد ماير حقين كل سؤال لي وقدين إني وين ده كسو قاعد يسوع ساسو نوجي واحد كتش أنا بمان هو إسكو ده قدين إني هل كنا وضف لي سنة سلبا إنه ماير كي هري اللي بدله يا مرها وقعد لوجا بقاي باي نوجي شكي با أبور ماي ماير كو شكي حلك على قاعد يبصر تين تام باي دبا نو خيلية إلى مدعون حجين إلى عدو البطلقن بودرة وحوي دول بلا بوبية دبا إن تي في دوستاعي وحوي كواحد لي وضع ركتين دول كان اللي هاي نا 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 ويجي وراقبنا هيا ليس قرا وضع بحلي ليه
dhulkaas waxaa iska leh cabdulaahi diiriye boqore nin la yidhaahba leh sharcigiisu waa kaa waa ninka dhalinyarada garanaysa mala sakariya aabihii ayaa dhulkaa la siiyey muddadii la siiyeyna waad arkaysaan waatan taariikhdii la siiyeyna waa taa dee amanka maxsan waa 90s-kii ayaa la siiyey waa taa sharcigii lagu siiyey halkaa waxaa weeye canshuurtu bixiyey taa waxaa weeye dacwad baa laysku qabsaday dhulka inuu leeyahay inaanu lahayn maxkamaddii racfaanka waa kaa gudoomiyeedii idris faarax muuse wuxuu qoray dowladda hoose xogii fulintii dowladda hoose muumin ayuu ku yidhi dhulka documentka inuu sax yahay ii soo cadee muumin warqad buu kaga jawaabay wuxuu yidhi gudoomiye waxaan halkan kugu cadaynaya in documentka aad ii soo weydiisay uu yahay mid saxa waxaa kaloo hadaltiro mid saxa inta naga qoseysa ninka qoray waayo xogyaha fulinta dowladda hoose ee boorame muumin muumin anigu waxaan u aqaana nin odaya waayeela edad badan aan tuug ahayn shaqo badan intuu meesha joogay xilka waa laga qaadaa waana laiska qaadaa waxa lagaga qaadayna waan garanayaayo waxay odaygu aada maaragtay gacanta umuuhayn maayarka intaan bahayd maayarko gacan fududaa ayaanu gacanta aada u qaban xoolaha ummadda aada uga qaban aanu aada uga hayn intaanba odaygii markaanu aragnay unbay noqotay in xilka laga qaado marku odayga qaadqaadka faraha badan ka qaban waayo marka xoogayga ka qabtaanu raadin inuu ka dhaamayn kalena ilahay baa og isna waanu baari doonaa laakiin tan laga hadlayo taa wey dhulkaa ninkaasi wadaadka ahe wanaagsan ee fariidka ahe ilaahay yaqaanay muumin loodhan jiray xoolaha ummaddu ka nabadgelaysay warqadduu qoray waa taa xoogihii dowladda hoose muumin rasiidi waxaa laga qaaday 2016-kii 2017-kii waxaa laga qaaday ardiyadii cashuurtii waa laga qaaday halkaa waxa weeye waa lacag isku direen maayarka iyo sakariya markuu dhulka uu dalbaday aniga sida ugu yeedhi dee isaga ilaahay buu loor istaagaya $1,000 buu diray maayarka maayarka iisoo kordhi buu yidhi buu yidhi dabeedna soo celiyay kunka dhul laalush laga doonayo wey aniga xeerka marka la yidhaha waxaan ku shaqeeyaa anigu halkaanaa barasaabka ah marka dowladda hoose ay qaldanto waxa xaq leeyahay inaan soo dhex galo maxaa ii soo dhex gelinaya awoodda xaggeen ka keenay sharciga ay siiyey xeerka 23 la yidhaahdo ee soo baxay 22 amendment lagu sameeyey ee uu saaxiib madaxweyneheenii ilaahay raala ka noqday hore daahir riyaalo ka ahayn ee uu guddoomiyihii baarlamanka ahaa isna axmed aadan qeybe allah naxariista janaasiye xeerka ay soo dhexeen oo midna baarlamanku kasoo gudbiyey midna madaxweynihii waa uu dhaqan geliyey daahir riyaalo ka ahayn wuxuu qodobkii 13aad golo deega gobol ahaanna siinayaa in marka ay isqabsadaan xarabka 13aad markuu ay isqabsadaan dowladaha hoose iyo shacabku bulshada inaanu dhex gallo ayuuna siinaya sharcigaasana siinaya anagoo qodobada eegeyna waxaan anigii barasaafiyinkan u yeedhay uu sukaay keenay waxaan ku yidhi naga sii daa wuu yidhi warqadiisa qor warqad yaroo ladifa maan qor waayo waxaanu ka heshiinaba u ekeed warqadii baanu qoray xoogayaha dowladda hoose barasaafiyinkan u diray xoogayaha gobolka iyo barasaafiyinkan u diray waxay yidhahdeen dhulkaasi waxba kuma jiraan sharcigaanaan eegay waxaan arkay dhulkana inaan dhibaato badan ka oolin waad aragteen waxa sharci oo dhan dabeedna warqad yaroo lidifan oo walaalnimo ah oo aan dhib badan lahayn ayaanu qoray oo aanan xitaa sheegin dadkii guddiyada aan saaran leeyahay guddidii aan u diray markay ii soo celisay waxaan arkay dhulkaasi inay dadkan leeyihiine u fasax anigu u fasax dhulka aniga xaggeyga uu ka fasaxan yahay nimanka ha ogo ha dhisteen anu taliya qaybta warqad baan u qori lahaa oran lahaa taliya ninkaas xaq buu leeyahay dhulkiisa u dhisan yahay cid la hadli kartana maleh maan oranaya isagan ku celiyey si waxaan doonayey maamul wada shaqaynaya oo walaala oo dantii ummadda gacmaha wadahaya inaynu u dhammaynay ahayd warqaddaasi laakiin warqaddii waxay gaadhay iyadoo baqdin kale ay jirto saleebaanoo nala qayilay ramaax oo yimid iyo ay timid oo lasyidhi xilkaa laga qaadaya ayaa dabeedna waxay timiyey in tv-da lasi soo istaago lasacayo anugu caytami maayo tuuku maaragtay waxba sheegi maayo boqolaal arrimood baanu haynaa madaarkan iminka boorame dhul badan oo laga sharciyey baanu haynaa guryo dowladdu leedahoo la sharciyey baan ognay ordo soo eega haddii a laidiin ro yahay bacadlihii jiingad baa laga dhex dhisa oo la sharciyey haddii kale guurta cid lacag guranayso anigu nin waad ogtihin oo nin lacageed maa nin lacageed ba oo lacag raadiyaba maahi wallahi inaan xafiiskiisa gelin weligii maayar ma yahay magaalada bal orda weydiiyo weli xafiiskaaga masoo gali u dhah barasaabka weli xafiiskaaga masoo fadhiisa weligii xafiiskiisa maan gelin mana aqaan meeluu kaga yahay kursigiisa noocuu yahay wallahi inaan garanay waxaa weeye anigu taas weeye dhul aan jarayo iyo dhul aan bixiyana awoodda sharciguna ima siin oo dhul bixin kari maayo
dhul aan bixiyayna ma jirto, laakiin dacwad uma nin muwaadin ah oo reer Soomaaliland uu soo gudbiyey ayaa ayaan ogolaaday. Imika halkaa waxaa ka kacay Suldaan Bade Baade Amin iyo odayadiisii iyo gabadh waayeela oo dulmanayd muddo badan baa kaaday. Sidaasi lamid a berigii ayay soo dacwo utay warqad baan u qoray bal siiya dhulka ah ama iga soo jawaab baan ku yidhi sababtaad u siinayn. Laba warqadood markuu ka soo jawaab waayey ayaan u yeelay anu halkan uu igu yimid. Waan salaacday dhulkii baanu tagnay, waad garanaysaan dhulkaan umalaynaya. Waxaan ku yidhi war dhulkan uu barxan yahay, dhulkan waxaa weeye wada sidan iyo sidan usoo baxaysa, dabeedna mid kalaa karoos garaynaysa, halkaasoo T ayay ka gelaysaa. Waxaan ku yidhi wadadanaaba jaray isla markaa wuxuu leeyahay haddii aan tan ogolaado ilaa kaasaa dhaqaaqaya wadada. Waxaan ku yidhi wartan iyo tan kalaaba jartay halkan waaba T islaantana hadday leedahay masaakiinta iska sii. Markaanu ka nimid halkan nimid buu wuxuu igu yidhi ilma reer kalaa ku haysta. Anigu reerka kale imuu sheegay laba waraaqood baan qoray, hadduu soo qori lahaa gudoomiye dhulka aad leedahay halabnahalo u ogolow qofka muwaadinka ah waxaa ku haysta qof kale muwaadina miyaanu dulminaa de may baan odhan lahaa. Ila warqadeeda waxaan ku qoray iga soo jawaab sababta adaadin ogolaanayn buu yeelin mud markuu igu yidhi umad kalaale aniga markay laba qof isku haystaan shaarkayga imika haddii aad igu qabsataan waxaa xaq biyaleysku leeyay inaan u dhiibo shaarka dabeedna maxkamad sala tago. Deedna anu waxaan ku yidhi labadii qol horda haddaba maxkamad taga maxkamaddu ha idiin soo garnaqdo. Waad ogtiin guddi khilaafaadka Abu Xeer 17 sheega guddida khilaafaadka maxkamaddu waa kala dirtay marka waa inay xagga tagaan. Maayarku iyadoo halka aan ka aqbalay in arinta dhex lagu hayo aan la ogolaan in la bixiyo wuxuu soo qoray warqad, warqadii safdayaade warqad buu isoo qoray. Wuxuu leeyahay dhulka waxaa iska leh qoladii aan 10 jeer weydiiyey ayaa leh hadhisteen way carareen qoladiina dhagax bay ku rogeen qoladii kale murmaysay ee dhulkooda sheeganaysay qoryay qaateen waa la isla xirxiray aniga la isoo sheegay. Dabeedna waxaan ku yidhi bal sii daaya aanu si kale u dhammayna nabadgelyo sulaxe dadkan xidhan sii daaya nabadgelyo darankeena gaartay maayarka murankiisa iyo diidmada hore wuxuuna fasaxay dhulka aniga saddexda jeer wadada igu sheegay isagaa fasaxay hadday wada la gooyin inta isaga gooyay. Halkan aad arkaysaan maalmo dhoweed kambeyn baa la bilaa wada banayna waxbaa ku qarsoonaa waxbaa ku qarsoonaayo rag badan oo lacag loo tijaar ah dhul badan baa loo xidhay wadooyin badan baa loo xidhay waxaan doonayn baa farta afka nalaga geliya wax badan aan doonayn inaanu ka hadalo ayaa jira waxaa doonaa inaan sii fogaado. Macalcune muuqan doonee Soomaali tiraa macalcune muuqan doonee ninkii shalay lahaa anigu guri ma lihi anigu gaadhi ma lihi maanta wuxuu leeyahay ideologi yaa marka anigu guriya waan lahaa gaadiidna waan lahaa markaan imanayay nin kale guri ma lihi gaadhina ma lihi ilmaadeeryaa isaga weydiiyey maanta wuxuu leeyahay anu oran maa waxay waxa suu leeyay soo baadhu guriyaal baa tiine taa marka laga tago marka baxad warfaafinta le waxaa ugu fiican ee ummadda loo soo gud maanta waan ka xiisa dhacna facebooka wararka qora imika youtube kaad gelinaysaan caawa tv lama sugayo in facebook report wax layidhahda jira baadhi samey ilmaadeeryaa baadha maanta baqaaraha magaalada ka furanay soo eega cidda leh tan kalean idinkaga tegay waxa weeye waad ogtihiin magaalada dayaca haysta gudaafadii ugu badnayd baa taala kambani baa jiray markaanay mid kambanigii os haystaan soo imi maareeyii baanu xilka qaadnay guddi baanu magacaabnay isagaan odayga dhigay kala saar baan ku yidhi muddaan u qabtay muddadii oo dhammaan buu kambani kala magacaabay anago inaanu kala dirnaba doonayna hadday muddadaa dhabaato. Waad ogeeday nabadgelyo darada ka dhici gaadhay gobolkan iyo degmada in labada shirkadood baabuurta la isku eriyaday dhagax lasala dhacay waan faragelinay annagaa ka furdaaminay waanu kala xukunay shirkadii kale qasab baanu kaga dhignay inay shaqayso maanta tii kale wixii isaga lagu xukumay waxaan u saaray salaadiintii gobolka ugu weyneed baan u saaray odayadii baan u saaray Suldaan Baada ka mid ahaa Suldaan Dhowl baa ka mid ahaa salaadiin kalaa ka mid ahayd nasiib darada milaa maanta jirta waxa weeye isaga xaggiisii waxay ku xidhnaa wax nibayn labadii shirkadood tii kale waxay ku xadhi roseed aanu ku xukunayna way aqbashay taasoo jirta maanta ordo magaalada eega dowladda hoose dhabarkeeda waxaa qashin yaala soo eega waxaa qashin yaala soo eega ka taga magaalada maalmihii la ii soo bedelayay waxaan arkayay dhowr baallo oo solar lightskii ah oo magaalada xabad xabadi muddo dhoweydaan marayayna mid baa dhacsanaa anigu waxaan la yaabanahay qof shaqadiisii qabsan waayey maanta midig ma taal waa la wada jaray ramaac u xulaa iskaraab baa loo qaatay anigu waan garan waaya meel la geeyey maan baarin iskaraab baa loo gurtay waa la yidhi wariilaa idinku dhaariyey maayo in wax soo kordhiyo mooyaane
wax walba saa hoos ugu dhacayaan inuu cid caaya ceeb bay ku ahayd. Mid labaad inuu mas-uuliyiintiisa caayaan ceeb bay ku ahayd. Midda labaad xilkan ilaahay baa dadka keenay, xilka laguma haysto, beenna laguma haysto, falna laguma haysto, fariin beena maaragtay la dirana laguma hayste. Xilka waxaa lagu hayaa mas-uuliyad iyo kartiba lagu hayaa. Anagu iyaga lasoo magacaabay laba bilood baa noo dhimanba. Tigreete madaxweynena ku magacaaban maanta waa dawa expiraba iskaga dhowda. Laba bilood baa noo magacaaban, iyagaaba lasoo doorto muddo dhinayd. Laakiin gobolka lagu halayn kari maayo, degmada lagu halayn kari maayo. Ninkaasi waa xaqiiq, hadduu shakiyey shakigii maanta uu rumoobaysaa. Dowladda hoose cid u shaqaysay u baahan tahay, maayar karti leh u baahan tahay, maayar maarataqaana aan afgabna ahayn oo agnaan ahayn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cid wax qaban karta, waxay u baahan tahay nin isku kalsoon aan shakiyin bay u baahan tahay. Barasaa baa ku weriyay, barasaa ku anigii warqadaa ma baqanayn, muxuu ka baqanaya waaba la doortay. Maxaan u weriyay anuu eriskiisii geliyay, haddii aanu isagu diyaar u ahayn. Anuu eriskiisi kumaan jirin, laakiin mas-uuliyaddu anigu way faraysaa markaan arko inaanu shaqaynayn. Inaan idhaahdo war ninkii nalama shaqaynay, laakiin maan cayayn, shir jareed maan qabanayn, meelaha kamaan hadlayn. Daceebta inamada kale yidhi qori aanu qaadanaynaa xildhibaanada aan waxba odhan maayo. Kulliba dee waa geel gool raaci caruur maxaa la yidhi waa loo kala sheekeeyaay, waana loo kala sheekeeyey. Marka arrin waa arrinta halkaas aan kaga baxay waxaan leeyahay war nimankan muwaadiniin weeye. Dhulkooda way leeyihiin, haddaan ku celinayaa. Jiingad baa uga dhisnayd, dhul cusub maaha, waa dhul jiingad baa hore ugu dhisnayd. Yaa, dhul cusub aan ugu bixinayo bilaabay maaha, sida madaxweynaheenka loo sheegay, sida wasiirka arrimaha gudaha loo sheegay. Dhul cusub aan ugu bixinayo maaha, ixtiraam baan anugu madaxdeedu hayaa, wasiirkayga arrimaha gudaha ixtiraam baan u hayaa, madaxweynaheenka jamhuuriyadda Soomaaliya ixtiraam baan u hayaa. Yacni waxa weeye dacwad beena uma gudbiyo, cid kuma diro. waxa weeye mas-uulka marka dacwad beena loo geeyay xaq buu leeyahay inuu raad galo, yidhaahdo su-aal isoo weydiiya aniga. Laakiin dee warka loo geynaya waa taa wey. Marka ninkii shalay dhulka diidanaa waad ogeydeen oo hore waxaa loo diiday dhulkan saddex guri baa dowladdii ay iibisay ramaax intuu joogay. Laba guri war isla qaadanay ilaa madaxweyne cid walba. Intii madaxweyne xigeenku diidanaa anigu meelna kamaan bixin, manaan fasixin. Ninkii qiyaameeyey saeexay, unbaa haddana war beena geynay. ninkii qiyaameeyey ee saeexay ayaa haddana war beena geynay. Waxa weeye mas-uuliyadda waxaynu faraysaa weeye inaanu qaranku u shaqeyna, inaan cid u shaqeyna maaha. Magacaabida la soo magacaabay inaan habrado oo dadku dulmiyo maaha, inaan dadku shaqeeyo weeye. Madaxweynihii soo magacaabay weligii igulama u tartamay, igulama u hadalay inaan dad dulmiyo, weligii imuu furay inaan umad dulmiyo. Isagaan lagu aqoon dulmiga, isagaan lagu aqoon maataqaana tagrifalka, isagaan lagu aqoon cadaalad darada, ana imu farin. Kana yeeli maayo mid aniga ka hooseeya in ummadda la dulmo. Waa haddaan ku celinayaa xaq bay u leeyihin. Arrintan wasaaradda arrimaha gudaha soo fargelinaysa, berito wale wafdi wasiir oo gaaminaya inoo imanaya, waa iska dhammaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.